فنانينتا كلا دوين يا حمد غالي يا برواقا قلنجو ايا مانتا سي رسمي او اهل حريودو دي كدب ان مدى او اي كوحي نايان سلديقا دحي اي مغالا دا هرقيسا حاريقا فنانينتين ايا وحا لغو عانين ايا اني كدب بسي كدب مركي اي تغين دالكا سوماليا غارهان مغديشي يغو هالكا سي هاسا وضان ايا كاقاضي هادبو فنانينتين مانتا حريودو دي دبو هالي ايا سي ودا جيرو وغم هاد علي جسو دين تودع مدحوينها جمهورية دا سوماليا الموسى بيحي عبدي يا شعبك كلا دوين ايا كيقب قاتي سو دين تاني marka kubad waxaan mahadcelinaynaa Ilaahay oo subhanahu wa ta'ala fududeeyay maanta siidenteedu inay suurto gasho waxaan kaloo mahadcelinaynaa dhamaan xukuumadeeda Soomaaliland ugu horeeyay madaxweynaheena Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhamaan maxaafid mucaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo heladii ka qayb qaadatay siidenteeda dhamaantood aad baan ugu mahadcelinaynaa saxaafadana sidoo kale ina fiimi ay fiimi ugu horeysan aad baan ugu mahadcelinaynaa dhamaantiin aad baan idiin salaaminaa meel walba joogtaan intii niyadda nooga soo ducaysay intiina garab taagnayd gidiginba mahad baan idin kicilinaa insha allah waxaan bilaa xorriyadaha inaanu dareemaynay may jirin alxamdulillah rabbil caalamiin dadkiin dad waxa jira faafiyey waxa lagu xiray waxyaabo kale iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya waxaan leenahay anagoo wada jira kiiskina lagu soo xiray adduunyada meel kasta waa laga ogyahay waad la socotiin baan u malaynayaa horta ilaahay baa mahadale maanta xorriyadeedii inoo soo celiyey marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa dowladda xukuumadda iyada uu horeeyay mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha iyaga dhammaan xukuumadda oo dhan jananka ciidamada waxaan u leenahay aad baad u mahadsantihiin saldhigii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay mucaarid iyo maxaafid ba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family dhammaan intii ka howlgashay socodkayga siideynta waxaanu leenahay waa mahadsantihiin marka xigta waxaan mahadcelinaynaa familkayaga oo na garab taagnaa asxaabta oo na garab taagnayd saxaafadda oo naga maqnayn fihimo oo markasta noo imanaysay sagal dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doonta fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intaaba nala murugaysnaydba aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ummadda islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin dhammaan saxaabada suudeynta fanaaniintana ayaa haddaba waxa ay ku soo beegmaysaa kadib markii wadahadallo Soomaaliland iyo Soomaaliya ay uga furmeen Jabuuti isla markaana ay ku heshiiyeen isu socodka labada waddan sida fanaaniinta ciyaartooyada abwaanada ganacsatada iyo wixii la mid ah واسماعيل احمد عبدي مقبيها بدا عس 24 مقالدة هرقيسا مركزتا ملكستا يو وقتكستا بدا عس 24 تي في كلاس عورك ودن بي يا سومالي دا يا عالم كبا اس دح لغا اي دعيا بدا عس 24 تي في سوك الوحا نغلس عن كرتان برا هايغا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوك التويتر سيال نقطو قف قبوه ريا ايدا ودا مقالدة دا انسو قلنو fadlan subscribe saar gambalaal ku riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteedaan ku leenahay page-ka